walaalahayga muslimiinta ah, waxaan rabaa aanis kelyihiisa si aan kelyo ka heli lahay. walaalahayga muslimka ah inay garab qabtaan aan rabaa. walaalahayga muslimiinta ah, walaalahayga igarab qabta. isbitaalkii kama bixi karo oo mashiintaana igu xiran. ilmo waa ii joogaan oo indhow ma arkin. walaalahayga muslimiinta ah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. daawada yaal gidigiin meegsaa joogtaan nabadgelyada ee been naxariisiyo sumada gaarka ayaa tagudi tubaguudkiina ha ahaadeena soo dhawaada. anas yuusuf cabdille waa shan jir agoona. anas yuusuf cabdille shan sano jiraa waana agoon. shan bilood iyo maalmo ayaa wuxuu yaallaa isbitaal ku yaalla magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya. koomuu ku jiray intii badnayd shantaa bilood iyo saa'idka. koomaduu margelayaa, miyirdoorsoomayaa, marra uu ka soo baxayaa. gacmihii markay ka daaleen daawooyinkii laga siinayay xididadii la waayay halkaasaa laga siiyaa, uu ka daloolaa ama ay kaga xidhan tahay oo daawada laga siiyaa. kaadida isagu ma kaajay, alaab qaadaysaa ku xidhan ama beeb qaadaya oo lagu talagalay baa ku xidhan. cuntooyinkuna sidoo kale kuwo kalaa ku xidhan. hooyadii baa la talaalay isagoo la joogta intaas oo habeen uu halkan u jiifay. dhibaabo fara badan baa haystaa, labadii keliyood baa dhintay, qarashna ma haystaan, keliya la-aanna wuu joogaa cunugeedu ama wiilkeedu. isbitaalka lagu qalay ee hadda aan kala hadlaynay soo booqanayna qarash fara badan baa lagaga yeeshaa. inaan idinla wadaago oo muuqaal idinla wadaagno oo soomaalida gacmaha furayd ee muhaniyiinteeda la wadaagno baan jeclay sanad. arrintaa wixii anigu aan ka tegay oo weliba dareen leh baa waxay nooga warramaysaa hooyadii wiilka oo halka joogta. waxaan keenay bishii labaad, shan bilood aan joogaa meeshaan. marka kelyaha waa ku daheen, dhagaxyaha wiilka kelyaha waa ku daheen. sababtii ugu daheenna waxaa ka mid ahayd awoodaan ugula baxaan waaye, awood ilaahay xaggiisaa jirta. markii hore meeshaan markiin keenay oo dhagaxyihii laga soo saaray oon muddo joog saddex bilood aan joogay, waxaa liigu dhahay kelyihii handar waa dhinteen. kelyihii wiilka waa dhinteen. kelyihii laajligood handara wiilkii madax bareeshaa ku dhuftay, handara madaxa lagaa reeshim. hadda birahan banaanka uluma bixi karo, markiin banaanka sii geynaa bareeshaadayaa ku dhufana kelyihii waa leh. marka waxaan biyahan unbaa ku xiran saddex biloodan ICU ku jiraan. anigoo ICU intaas ku jiro oo saddex waxaa liiga rabaa lacagta liiga rabana waxaa waaye saddex milyan iyo shan boqol yaa kaa raba? waxaa iga raba isbitaalka qarashkii lagu yeeshay wiilka lagu qalay, qarashkii isbitaalkii lagu qalay yaa hadda liigu leeyahay saddex milyan iyo shan boqol. lacagta ay hooyadu sheegtay kenyan ahaan bay inoogu sheegtay, laakiin doolarka dadku wada garanayaan, haddaan doolar ka dhigo ama doolar ku sheego, waa shan iyo soddon kun oo doolar waa qarashaadka lagu leeyahay ee isbitaalku uu ku yeeshay ee halkan u jiiftay. isna wuu xanuunsanayo, dee koomadaas iskaga jiraa, marra uu ka soo baxayaa, iyona way la seexataa halkan la joogtaa. cid kaanas habeena meesha la seexata, cid habeena kaanas la seexato oo shan bilood meeshaan qof iga nasaataa malaa. shan bilood baa kasilo hooyanayseen? walaalahay muslimiinta waxaan ka codsana qarashka liigu leeyahay oo intaas dhan oo lacagtaas saddex milyan iyo shanta boqol ah inay iga bixiyaan. wiilkan oo aanis yuusuf ah oon kelyihiin awood waay, waxaan rabaa inay walaalyaalkay ay garab istaagaan oo wixii uu dhali karaan horta ducada ugu horeynta ay ugu soo duceeyaan. waxba hooyo ooyin hala iska ahaawo, iska amar ilaahay, ilaahay dulqaado. dad badan oo soomaaliyeed daawada yaal gidigiin meegsaad joogtaan
مقال كان يدرين ليها وليه من نحن وطن هو ولا له مسلمين تا إن هاي آن السدي أو هو كلمين لهين ولا له مسلمين تا إن هاي قرب قبطانان تبع الله بقرك هاي مسلم ما لا يجوعان سومالي وين أرتو وارين تهان تبع فاتح هذا إلهي بقرك هاي إن هاي أرتي إيش أبريان أي فاتح هذا يوسف كلمين سدس ويل كان كليو كيل الهاي إلها واحد جي أيك ولا له مسلمين تهان أي قرب استعان أي كلمين أن تبع لا لا هي المسلمين تملا يجوعان أنت مقال كان لقارك هاي أنت إيه جدا مسلم مسلم ماشي يجوع ولا لا هي المسلمين تا ويل كاير أود إلى هاي سكلا أود أن وعي شنبلا دان إسبتال كجرا ولا لا هي المسلمين تا وحن روا أنس كلي هي سيسان كلي كهل الهاي ولا له مسلم كا إنا يقرب قفتان أن ربع ولا له مسلمين تاو ولا له يقرب قفتا بس بتالك كما بيحكر أو مشين تانا يوحرن اللي مو أي جوان أو إنه مأركن ولا له مسلمين تاو وحان ربع إنا سيقرب قفتين إلهي كلي يساها واحد أو عوية مسلمين تنوى إس قرب قبطان ولا لا مسلمين تحان ربعين إس قرب قبطان هنو قير أوكليس وعد انتال للأي ولا لا هي وعد بذيه وحاوي قير هداي ماد إلهي بغر كاكو كان هداس دبي ما هذا إله كان الحمد لله وحن قد عبا إلهي كل كسام ما هذا إسكال لكن ولا ليال قفنا الهدي اللي وده كل يهيس أبر وعي وحاوي مروي نقفص فتصرت الحمد لله إله ما هذا إسكال ولا ليه مسلم كه وحن ربا sidan aniga ah murug yahays inay iliso murgadaan oo aan sidaas kili ku heli lahay walaalyalkay ay igu caawiyaan raba walaalyalkay hay caawiyaan ilaah wax kalmay muslimkan waa isgarb qabta walaalahay hay kalmayeen saahibyal goobtan joogna dareenka yelmada wadata muqaalkan ربنا يعني لو ذا قنيم هذا وانا يسام باو هو تدرينك هو يدنا سومالية لبا ريموت بيو بان ثا يو كله ريا أما إيش كده بيعلى بس كوره بحبي بان ثا يور تقول ميت بيو بان ثا يقرب سين بيدعاء يمد قرش لبا بيو بان ثا ما هاي رجع عن كل كي يعلى يسمو قضاء قون أما أفا قون ويكا كن تميل مية أهو قرب خلو إنك أنا هين أنا هيسن أنت أي مش موقت كده ويسن أيسن هيسن وقحي هوري مر كيوري بدي هيسن تي وسكر راعي موقت قلين كي هوري يهولي هوري بعك تعشر يصدق كون الدولارة إيش بتاعك اللي قلي يهوت إن لبحيو إنك على إنك روا وقال الله لكم إن بحين كرا حاجة واحد بحين تا إلهي بقى إنك قد جيسين قد مهنين وا شل يصدق كون كون تين أفرج أتن ساعة قدوه هوت بحينو ولا إنك روا een sidii kaliya lagu heli lahaana ama mid iiba loo helo ama mid qoyska uu ka dhashay looga bedelay sidii lagu qaban lahaana inaga la inaga rabaa labada qodob oo mid ka weyn yahay baa horta la inaga rabaa waxaan ku qosanayaa walaalayaal meeksta joogtaan rabahay dhan barakeeyo ilaahay dhan biina hadaf u cunrigiina hadheereeyo meeksta joogtaan waxba hadalka badin maayee telefoon ma leedahay mama تلفون عليه. يا. وعليها. تلفون كاتب كل شيء. 07-01-266-865 داس والله مركي. كل شيء على المرة. 07-01-266-865
8 6 5. Imbeesa muxuu leeyahay? Magta adiga lacagta lagu diro. Imbeesa waa leeyahay. Magacaaga iyo wax leeyihiin soo ku degmooyinka Soomaa? Haa, Cabdi Cabdicali soo waa. Telefoonka shashada ku qoran furihii baan ku darnay intaa ay hooyadu sheegtay. Kaa kale ku qoran anaa sita. Waxaad aad u soo dirsan kartaan. Telefoonkeeda ku soo diri kartaan. Qaybta adeega lacagta lagu shubaad ku soo shubi kartaan. Qofkii ay uga dhab yaraatay inuu kayga ku soo dirana intaad ku soo dirtid baad kayga ku soo diri kartaan uu keeni karaa. Meeshaan aan kala hadlayno waa magaalada Nairobi, isbitaal ku yaala ee caasimadda dalka Kenya. Muqaalka waxaa duwayay Ilbuur ama Cabdixakiin Ilbuur, anigoo ay raabeen la hadlayay. Waxaa idin rajaynayaa jawaab fiican oo waafi ah oo tan ka farxad duwan haddii ilaahay ina gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.